kasto naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono arrimihii ugu dambeeyay ee la xiriira dhinaca baraha bulshada qabyaaladda ka soconaysa oo dhibaatooyin aad u badan xilligan ku dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed isla markaana dawladda federaalka ee Soomaaliya arintaas ay tilaabo ka qaaday haddaba barnaamijka waxaan ku eegi doonaa bal dhibaatooyinkaas ka dhashay dadka qabyaaladda ka dhex wada baraha bulshada iyo qaabka dawladda federaalka ee Soomaaliya ay u wajahday arintaas iyo sida ay tahay in arintaas bulshada Soomaaliyeed ay u dareento injineer Axmed Warsan Abdoon toos ah qadka escape ka ugu jira injineer soo dhaw بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين محمد وقف سلام يا سلام دير شنو قال الله ما العديد هي تيم كاغا واتا ادي ادي كاغا ما هذا علينا يا انجينير بل مركه اوغو هوريسا هدي ان كور مرنو ان خليد اللي سو دافاي وها سكونايي ان براها بولشدو سومااليدو اي استعماشو سو وين لاسكولا دحمرايي waxyaabaha la xiriira dhinaca qabyaaladda dhibaatooyin aad u xoogan arintaas ay ka dhalatay dad badan oo Soomaaliyeed ay aad u dhibsadeen aqoonyahan ah in taasi oo keentay in dhalinyaro badan oo da'doodu ay yar tahay xilligan la arkayo iyagoo qabyaalad ka sheekeynaya barihii bulshada u isticmaalaya marka arintaasi marka hore maxaa keenay in dhalinyaro ajkoodu ama da'doodu intaas tahay ay xilligan ka sheekeyaan qabyaalad soo dhow waa mahadsantaa maxamed horta runtii wax aad iyo aada loola yaabo laga naxo weelo maaragtay fajacaad weyn keenay in maaragtay dad dhalinyaro ah oo weliba hablo u badan in ay social media hadduu yahay maaragtay twitterka hadduu yahay snapchatka facebooka youtubeka ay la soo istaageen inay maaragtay qabaa'il la ku caayaan ku aflagaadeeyaan la soo geliyo waxyaabo aan dhaqanka Soomaaliyeed ahayn maaratay awal waagi hore waxaa la jiray qabyaaladda guryaha iyo waxaasa looga sheekaystaa in social media saas loo soo geliyo nasiib darrada kale jirta hore ay tahay inay yihiin waxa isticmaalaya waxa kan dadka bulshada ku kicinaya aflagaado iyo erayo aad iyo aad u qariban inay dhalinyaro yihiin dad aan isleeyahay waa 30 sano iyo wixii ka yar ay yihiin oo dadka aan islahayn maaragtay mustaqbalka Soomaaliya weeye inay maaragtay ku dhiiradaan iyaga oo aan isqarinin iyaga oo la arkayo inay ku hadlaan ama ku hadaaqaan ama 24 saacba la taagan yihiin inay reero wax ka sheegayaan hadda qabiilku wax un maaha haddaan si xun loo isticmaalin qabiilku waa wax la isku garto dadka lagu kala garto la isku haybsado laakiin ma aha qabyaaladdu wax fiican ma aha waa wax aad iyo aad u xun waa wax dalkeenna burburiyey waa waxa heerka maanta ee Soomaali taagan tahay ka hartay wadamadii ay ka horreyn jirtay gaarsiiyey waa qabyaalad iyo wax aan maaragtay macno lahayn oo lagu mashquulay loo isticmaalay weliba si qariban loo isticmaalay marka runtii waa nasiib darro dhalinyarta waxaa la rabaa in laga waaniyo in laga wacyigeliyo aafada ay leedahay qabyaaladdu dhibaatooyinka ay mujtamaca u geysanayso dhibaatooyinka ay horumarka u geysanayso iyo dhibaatooyinka ay dowladnimada ku haysaba midda kale oo aan rabi lahaa inaan taabto waxa weeye dowladda lafteeda waxaa loo baahan yahay in waxaan si dhaba xoogga loogu saaro oo aanay faraha ka bixin dadka waxaan faafinaya iyo kuwa maaragtay ama ha ahaado mid ku hadlay ama ha ahaado mid Facebook ama dhigay aaladaha la isticmaalayo soo bandhigay ama ha ahaado mid qaybiyaba in maaragtay ciidanka la sameeyo ee social media dabagal ku sameeyo waxaan ka xira meelaha baraha ay leeyihiin haddii ay maaragtay jooji waayaan ka wacyigeliya waxaa loo baahanyahay saxaafadda qaranku inay isticmaasho saxaafadda ay haysato iyo saxaafadaha kale ee madaxa bannaan laftoodu inay maaragtay door weyn oo buuqda ka qaataan ka waaniyaan dhalinyartu waxa kale inaanay fiicnayn dadaa waxa laga yaba inay waxaan wax fiican u yihiin u haysta dadaa waxay u haystaan maaragtay waxaan wax soo kordhinaya inay yihiin laakiin wax soo kordhiyana maaha wax fiicanna maaha waxa waxa weyn mujtamaca gadaal u dhiga weeye halkii ay dhalinyaradu waxbarasho ku mashquuli lahayd halkii ay horumar ku mashquuli lahayd halkii ay ku mashquulayeen inta maskaxdooda tuujiyaan inay fikr cusub ka dhaliyaan
أي مارتي وحور مرلا سو بندقان كان رير هبلي رير هبلا سيدانا إني لسو فريستان والله عيب نو كتاه مجتمع لنا عيب كتاه خاصة اللي يرتا هبلها ولبا هبله ولي قد با تدبح يا هم يرد كرنا ورسيسان وقبري رق ورق وچوق بالدي چري مارتي رير وچوق ماها مركا إني مارتي هبله هل كان لسو استعقاد wax aan maartay afka binaadanka soo mari karin wax laga xishoodo ceeb ah wax maartay shot kelimaha hata laga yaqaan inay halka la soo istaagaan ayaa wax arkayseen hooyo qorisato nin ku dishay ayaan arkay noole maartay wax baan u aaraya waa wax weeye arrimaha soo kale waa arrimo ugub ku ah dhaqanka iyo soo jireenka Soomaalida ugub ku ah weeye wax ceeb weeye marka runtii dhalinyartu iyadoo awalba laga eed sheeganayay oo waxyaabo badan laga qaylinayo sida maaratay faamiliyada dhexdooda waxa ka dhacay ninka gabadhiisa xaaskiisa gubaya ninka gabadha xaaskeedii ma taqaanaa odaygeedii ama gubaysa ama dhibaato nabar ku dhufanaysa waxyaabo noocaas ah social media ay ku soo batay mujtamaceena waxa loo baahan yahay waxyaabaas in laga digtoonaado waxa loo baahan yahay in xoog looga hadlo waxa loo baahan yahay in dowladdu ay maar farsad hadii kale waxay keenay dhowr waxyaabood oo aafo ku ah oo mujtamaca Soomaalida ayay keenaysaa waa mid dadkii iyo dhalinyartiiba isku diraysaa iska hor keenaysaa waa mid kale abdigii bay ka hortagaysaa iyo degenaashihii magaalada shacabka iyo maaragta degenaashihii degmooyinka iyo dadka mataqaanaa Soomaali sideedaba waxaa la yidhaahdaa lana oran jiray weligeednaay ahayd dad xiligaala ah dad wada dhashay iyo wiil iyo abtigiis iyo weli adeerkiis ayaa weligeed bal ahaa marka in bal dhaqankii lagu soo noqdo waxa dhaqan xumada ah lagu qaado lagala hortago dagaal culus lagu qaado oo maaragtay aysan faraha laga qaadin haddii ahaan leed saxaafadda madax bannaan iyo haddii ahaan leed dowligaaba in arrintaas xoog looga hadlo oo xoog loo mataqaanaa loo joojiyo ayuu baahantay maxamed marka aad eegtid oo da'doodu ay yar tahay isla markaana arintan ka qayb qaadanaya oo dhinaca qabyaalada sida weyn uga qayb qaadanaya ma isleedahay xilligan in dadkii dhalinyarada ahaa ay ahayd aqoontooda inay kororto wacyigooda inuu kordho ay fahmaan wax ka duwan wixii 30 sano burburka lagu jiray dalkeena Soomaaliya burburiyey in ay fahmaan ay ahayd in haddeertan ayagii ay bilaabeen in kuwii ka sii yaryaraa ee aanba la soconba waxaan qabyaaladu waxa ay tahay iyo dhibaatada ay leedahay iyo dagaaladii sokoyel soo maray iyo wixii laga soo maray in ayaga hadda wacyigelin ay u sameynayaan qaabkaasi ay dadkiiba ay u tusayaan inay tahay wax wanaagsan hadhu dhalinyarada kale kuwaas ka sii yaryaray u arki karaan runtii waa saad si fiican baad u dhigtay arrintani waxyaabaha anigu aan arkay oo runtii aan aad ugu kurgalay anigu social media waan eega waan mataqaanaa waxa Soomaalida dhexda ka socda waa la socdaa dhalinyarta maaha kaliya kuwa dalka jooga kuwa qurba jooga oo aan qabiil arag oo ku barbaaray qurbaha ku maaratay wax ku bartay ayaa maalinba la taagan bal arkaysaa ama twitterka ama mataqaana meelaha kale ee social media la taagan bad arkaysaa wax la yaab kale meel qabyaal laga yaqaana ma joogaan kuma aanay noolaan ma aanay soo arag waa caruurtii dagaalka sokeeyaha laga soo badbaadiyey ee waalidiintu wax alla waxay hanti haysteen intay mataqaana iibsadeen oo baabi'iyeen ay kula soo carareen in mataqaana caruurtaas mustaqbal yeelato inay iyaga laftooda haddana ay hadda social media qabyaalad iyo wax aan wax macna leh oo ay soo kordhinaysa la arag ay ku mashquulaan kuwa gudaha joogaahuna ay kaga daystaan iyo kuwa da'da yartba inay ku mashquulaan waxaa kaloo iyadu nasiib darro ah da'yarta hadde dad baa dhalay
waxaan kulli guriga lagala yimid in mujtamaceennu ay fahmaan loo baahan yahay bahashan qabyaaladda la yidhaahdo. Horta qabiilka iyo qabyaaladdu waa labay kala yihiin. Bahashan qabyaaladda la yidhaahdo waxa weeye waa sun waay, sun waay, waxa weeye runtii waa wax qarmuuna wey, waa wax ummadda kala geeya waay, waa wax labadii dad isku xigay ama labadii aniraahda ugu saaxiibada ahaa kala kaxeeyey oo keenay xataa saaxiibo inay ku kala go'aan, waa waxa keenay in reer ku dumaan in ay runtii waxay ahayd aan caruurta lagu barbaarin wahaa, in caruurta la fahamsiiyo waxa qarannimadu ay tahay, waxa dowladnimadu tahay, waxa ay soomaalinimadu tahay, inay reernimadu waxa ka muhiimsan soomaalinimada ka muhiimsan, in soomaalinimada laysugu hiiliyo, in soomaalinimada laysu dhoweysto ummadaha kale, soomaali umbaad u tahay, idima kala soocaan, idima kala garanayaan, idima kala aqoonsan karaan, isku mid baad wada tihiin, wadad isu wada ego isku koobiyaa tihiin, in martaqaanaa adduunyadu nagula yaabto, waalidiintan hadalkaan u wadaay, in adduunyadu nagula yaabto waxa weeye waad ogtihiin oo caalamku uu la yaabo la yidhaahdo war dadka kale maxay isku haystaan, ummad isku luuqada isku diin. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah, dadkan dhallinyarada ah waa dadkii waxbarashada soo maray Soomaaliya xilligii wax la baranayay, wax soo baranayay, qaar ka mid a qurbaha ayay joogaan, qaar ka midana gudihii dalka ayay joogaan. Marka dhallinyaradii wax baratay, haddii ay qabyaaladii iyo waxyaabahan ay ka sheekaynayaan dadkii qabiil reer hebel iyo reer hebel iskugu dirayaan, iskugu dagaalayaan, bari bulshada la iskugu dhex dagaalayo, maxaa laga filan karaa kuwa miyiga jooga? Runtii Maxamedow, horta dadka waddanka gudihiisa jooga waxaan waa wax ku cusuba mar dhowaa la bilaaba, laakiin bahashaa in muddaaba qurbahay ka socotay. Waxaad og tahay in magaranaysaa layskala qoloqoleeyey oo qoqob ay iskeliyeen, iyagoo qurbaha ku wada nool, in qoqob la iskeliyey oo maaragtay xaafadaha aan inta badan laysu wareegin, guryihii ilmaha laga sumaynayo, arrintan anigu waxaan isleeyahay gudaha kamay jiri jirine qurbaha ayay ka timid baan isleeyahay. Bahal sumaysan oo runtii aada la fajacayso ayaa halkaa lala soo istaagay. Dhalinyarta gudaha joogtaahina waxaas bay fiirsadaan, kuwa qurbaha jooga ayaa u ah kuway ku daysadaan u ah. Marka runtii nasiib darro aada iyo aada u weyn weeye casriga maanta la joogo, in da'yarteennii loo soo qabto, loo soo xirxiro iyagoo social media-ha kaga hadlaya waxyaaba mujtamaca oo dhan aafa ku ah, waa nasiib darro aada iyo aada u weyn. Waxaan la hadlayaa waalidiinta ayaa ugu muhiimsan in ay arrimahan xakameeyaan. Dhallinyartana aan macaybkaxakamayn karaan, marka waalidiintu qaabkee u xakamayn karaan, maadaama dadkan dad waaweyn ay yihiin, dhallinyaro ha noqdaan, laakiin haddana waa dad waaweyn, qaar waxaa ku jira caruur haysta, marka maadaama ilmo yaryar aysan ahayn, sidee ayay waalidiintu u xakamayn karaan? Horta laba meeloodba wixii waa in laga xakameeyo, mid arrinta guriga in laga xakameeyo, oo wixii dadkan hadda qabiilkiibay si xun u isticmaalayaan, xataa qabiilkiiba mogtahay ayaa waxaa laga wax social media lagu dagaalamo oo laysku caayo oo laysku eriyado oo wax laysaga sheego. Marka horta dadka waaweyn way garanayaan aafada ay bahashaan leedahay, way soo mareen, qarankii oo dhan baa ku burburay, qaxooti waxay noqdeen banaankaas yaalla oo meel kasta maaragtay saaxun loo eegayo oo aan mataqaanaa nolol ku haysan. Waad aragtay sida uu mid walba oo Soomaaliyeed aragto dalkii ugu haminayo inuu ku noqdo, inuu dalka haduu dego waad ii dego, waan aadi lahaa, waan ku noolaan lahaa. Laakiin hadda xaaladu de hadday saa kusii socoto, de xagaad ku noqon. Marka waalidka waxaa laga rabaa inay wacyi geliyaan ilmahooda, dhallinyartana laftoodu inay iyagu iswacyi geliyaan loo baahan yahay, in loo qabto mataqaana shirar loo qabto, in la abaabulo khaasatan magaalooyinka waaweyn.
ee dalka in واتاي la abaabulo. ان واتاي ان انجينير قايبته تويتر كا ان هذا ان قبر لغو مقعاب ونستيح او كلا وحا يقول هذا هاي ان دولة فدرال كا ايا قايب كا او لليرادان دي رجلين اسمين ايسي او مرك هوري ان لكل ما يسي صور وين ايسي ان مرك دولة دي صور وين ايسي ايا هادا نحل حير ايسي لليرادي مرك هورانا حبقى بيالدها لغو صور وين ايسي waxa weeye way mahadsantahay gabadhaas runtii dad mas-uuliyiina oo wax aan meesha qaban ku hadlaya waa jiraan, waa run dadka laftooda in waxa weeye dowladdu ay tallaabo ka qaaday ahayd, jagooyinka ay hayaan laga qaado, in mataqaana aanay istaahilin inay mujtamaca matalaan. Qofku marka uu mas-uul noqdo oo jagad dowladeed loo dhiibo, dadka oo dhan buu u yahay mas-uul u yahay. ma aha reer uma aha, qoys uma aha, qabiil uma aha, ummadda oo dhan buu u yahay maaragtay mas-uul u yahay. qof mas-uuluhuna hadduu waxyaabaha runtii bulshada ka dhex abuuraya, xasilooni darrada ka dhex abuuraya hadduu ku hadlo ama uu social media soo dhigo, waxa weeye in sharciga la horgeeyo weeye. dad badan la yaqaano waxaa jira beryahanba maaragtay social media soo dhigayo dad xataa dowladda u shaqeeya jagooyin haya ayaa jiray. arrintaas in fiiro loo yeesho, inay twitterada waxay ku qorayaan ka daayaan, wixii horey ku qoreenna ay ka tirtiraan, in aysan dhalinyarta aysan caafin. dhalinyarti wixii waxay u qaataba wax casriho fiican inay samaynayaan bay u haystaan, laakiin aafada ay samaynayaan waa mid ummadda oo dhan saameyn ku yeelan karta, oo dalkan xataa dib ugu celin karta dagaalo sokeeye iyo dhibaatooyin hor leh dalka dib u gelin karta, dib u dhac u keeni karta. marka waxaa loo baahan yahay in la xakameeyo dadka mas-uuliyiintana tallaabo adag laga qaado. caruurta lasoo xixiray waxaa ka daran dadka mas-uuliyiinta, oo waxa ay ku hadlayaan dadku ay u malaynayaan inay wax saxa yihiin. waa wax aad iyo aad u xun. qabyaaladu waa wax ura, waa wax qarmuuna, wax fiican maaha. anagu xilligaa dhalintaan oo kale adaadooda ahayd saaxiib baan naqaana, anagu reer iskumaanaa raaci jirin, reer qabiil maanaan aqoonin, waxaanu naqaanay mataqaanaa ma garanaysaa saaxiibka idinka ah. marka sheekooyin badan oo caan ah oo kasoo baxay baa jira, sidii magaalada lagu joogi jiray waagii hore, laakiin waxaad u malaysaa duurjoogtii inay hadda isugu soo aruurtay ayaad u waa saas. waxaa jirtay magaalada Muqdisho kale xilligii anniga aan joogay oo kale, waxaa jirtay in dad deris nala ahaa muddo dheer, oo ilaa iyo ardaydii dugsiga Qur-aanka iyo mar walbaan wax isla baranaynay aysan dhici jirin in aan naqaano qabiilkooda, oo qofkaasi muddo weliba dad badan oo kamid aniga xilligii qurbaha lasoo galay kabacdi waxaan ogaaday qabiilkooda iyo meelaha ay kasoo jeedeen, laakiin markii dugsi qur-aanka nala dhiganayeen maanan ogeyn, markii iskuulka isla dhiganayna maanan aqoonin. marka dhalinyaradii noocaas ahayd ee magaalada Muqdisho ee aan qabiilka aqoonin, qofka markii qabiilkiisa xataa la weydiiyo ama in la weydiiyo ba aysan dhici jirin, laakiin haddii xitaa lagu weydiiyo xoogaa xishood badan dareemi jirtay in qabiilkaaga lagu weydiinayo lagu leeyahay yaa tahay ama qabiilkaagu waayo, inkastoo isa adkeedba in xataa qofka ku dhihi kara uu ahaa qof markay saas oo kale ay tahay qof aan magaalada Muqdisho kusoo barbaarin ama aan ku dhalanin ama aan kusoo korin. marka laakiin hadda aad arkaysid barihii bulshada dad magaalada Muqdisho ku dhashay kusoo koray in ay ka leeyihiin anako reer Hebela, reer Hebel iyo reer Hebel, anako reer Hebela, reer Hebel iyo ma degaan meeshaan, reer Hebel degan iyo reer Hebel waa degaan iyo reer Hebel ma degaan. marka noocaas oo kale in ay wax u turjumayaan sidee u muuqanaysaa? waa nasiib darro. waa saad horta aad sheegtay xilligeedii hore cid cid qabiilkeeda taqaana, mara ninka qofka yiraahda yaa tahayna waa lala yaabi jiray, xaggee ka yimidaa la dhihi jiray, sababtoona waxay tahay macno may samayn jirinba qabiilka in laysweydiiyo ama qofka qabiilkiisa la ogaado macno ma samaynaynin. hadda lafteeda macno ma samaynayso. waxa weeye laakiin waa sun meel kale anigu laga soo dhoofiyaan isleeya, sun ummadda hadda lagu dhex beeraya weeye.
waxaana loo baahan yahay soomaalidu waxay tiraahdaa balaayo dhega la qabtay leedahay daba la qabto male. Hadda ayaa loo baahan yahay in laga hortago suntaas, in dhalinyarta laga wacyigeliyo, in ma garanaysaa runtii kule kuwaan reer magaal maaha, waxaan hadda meesha meelaha la taagan reer magaal maahane meelaha ka yimaadeen inay maarata lagu celiyaaba habooneydan isleeyahay. Dhalinyartii ciyaal magaalka ahayd ayay baleynayaan oo dhibaato iyo masiibo u horseedayaan. Mashaakil kuna waxay tahay haddee TikTok-gii iyo Facebook-gii baadiyihii bay tageen, xoolihii hadda la joogaa. Marka mashkiladda horta halkaasay ka timid, halkaasaa laga afuufayaa. Inkastoo anigu ber dhexdaan ahaa waxaan tegay, waxaan bannaanka baadiyaan aaday, runtii wax qabiil danaynaya ma aanan arag, iyo wax dhahaya kan yuu yahay iyo kan xagee ka yimid wax le ma aanan arag. Laakiin suntaan meesha ay ka timid anigu waxaan isleeyahay waa wax cusub, waa fenomena cusub oo mujtamaca lagu soo dhex fuufayo, oo mujtamaca la rabo in lagu kiciyo, lagu kala dilo, dhibaato lagu abuuro. Waan wax meel kale ka imaanaye, maaha wax ay dadkaanu alifeen. Laakiin waxay u baahan tahay in laysku wacyigeliyo, in dhalinta la wacyigeliyo, in maaragtay ay dadka waaweyn ee khiyaarta ah, ahlu cilmiga ah, ahlu caqliga ah, ahlu diinka ah, inay mataqaanaa door muuqda ka qaataan, kana hadlaan, lagana wacyigeliyo. Waxaan u laabanayaa qaybaha dadka commentiga isla Twitterka, dadka nagala socda waxa ay leeyihiin. Cabdirsaaq magaca kale ku qoran ma fahmin. Cabdirsaaq oo kale waxa uu leeyahay, dad waaweyn oo aad leedihiin macnaha xilligii hore magaalada Muqdisho ayay joogi jireen ayaa waxa ay ka mid yihiin dadka qabyaaladda hadda hurinaya oo dhalinyarada u horkacaya qabyaaladda iyo in laga sheekeeyo. Marka maxaa kuwaas wax looga qabala yahay oo keli ah kuwan loo arkayaa? Horta dadkaasu intooda badan waa dad qurba jooga. Dadka magaalada anigu wadanka joogay ma u malaynayo inay maaragtay saas ugu dhiiradaan. Dantooda kalaaba ka badan, nolol maalmoodkeedaas ay ceyrsanayaan, iyo lifeka iska adag basidiisaba, iyo mataqaanaa hawlaha ka dhaca. Nimanka kuwa aan hawluhu ka dhicin waa kuwa halkaa fafadhiya ee cayrta iyo ku nool maaragtay waxa kaniisaddu ku sadaqaysata ku nool, ayaa afuufaya wax kan inta badan. Horena waan usoo sheegay, waanan ku celinayaa dad fara badan oo qurba jooga ayaa naqaanaa oo aan wax kale ka shaqayn, wax kaleba ka shaqayn 24 saacna aan social media ka bixin. Dadkaas waxaad ogaanaysaan intooda badani waa dad mataqaanaa aan weligood ilood shaqo u kalahin, waa dad Facebook-ka iyo YouTube-ka wax ka raadiya. Waxay rabaan caydaas iyo aflagaadadaas iyo waxaas in dadku ugu soo galaan oo qolkooda loo camiro oo wuxuuda loo daawado. Waxaa ku jira aan dhaqaalaha dadka ka raadinaya kamid ahayn oo dad xilal haya ay ku jiraan, kuwaasi oo qabyaaladda sidoo kale ka qayb qaata oo marar walba baraha bulshada sida Facebook oo kale wax ku soo qora. Dadka saasoo kale loo yaqaano tilaabo cad baa laga qaadi karaa. Waxa weeye xataa kuwa qurba halkan jooga waxa la samayn karaa boliiska loo sheegi karaa. Qofka colaad hawranaya, qofka inta Facebook soo fariista ama YouTube soo fariista ama Twitter soo fariista ee reere wax ka sheegaya colaad buu hurinayaa. Qofkaas waxaa la rabaa in Twitterkiisa laga cawdo, cabashaa la samayn kartaa. Hadduu Twitterka yahay, hadduu Facebook yahay, waxa lasoo dhiga waad ka caban kartaa, waxaad ka codsan kartaa YouTube-ka xataa inay ka saaraan, ayaad ka codsan kartaa adoo sababaynaya sababta aad u leedahay in laga saaro. Inay waxaan colaad hurinayaan, inay dad isku dirayaan, inay u loo isticmaalaya aaladihii social media-ha mataqaanaa hasika loo isticmaalo ummad wax looga sheegayo oo lagu dhibaateynayo. Marka waad calaamadayn kartaa qofkaas waxa uu meesha soo dhigo dhan baad calaamadayn kartaa, waxaanad ka gudbin kartaa mataqaanaa cabashaad ka gudbin kartaa. Arrintaas waxay keenaysaa in la xakameeyo. Kuwa badanoo waxaa jiraan cabasho ka keenay oo laga joojiyaa jira, oo mataqaan digniin baa loo dirayaa, baa loo diraa, dabeetana waa saasa looga joojinayaa.
waa tahay markii aad eegtay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo hadda bilowday in dadkan tallaabooyin ay ka qaado oo hadda wada in qaar badan oo ka mid ah dadkii ama TV-da ha noqoto ama ha noqoto maxaa la yiraahdaa social media sida TikTok, Snapchat-ka, Facebook-ka, dadkii ka qaylinayay qaar ka mid ah ee dhalinyarada ahay ee qabyaaladda abuurayay in dowladda hadda xabsiga ay dhigayso. Ma isleedahay arrintaasi waxa ay keeni kartaa in dadku cabsi ay gasho ah inay ka hadlaan qabyaaladda? way keeni kartaa oo wixii waddanka gudihiisa jooga oo la arko in la qabto waa wax muhiim ah. Weliba waxaan anigu ku talin lahaa dowladdu inay samayso ciidan qaabilsan social media oo wadamada adduunka dhan way ka jiraan ciidamadaas, meel kastay ka jiraan social media waa lala socdaa, waa isha lagu hayaa. Hadaad ka dacweyso waxbaa laga qabanayaa, xataa waad xiri kartaa oo dad badan baa laga xiraa dadku. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo daawadayaasha 4 sano ka hor Donald Trump oo ah madaxweynaha Maraykanka ayaa Twitterkii laga xiray, loo diiday, waxaana looga xiray hadallada uu soo gudbinaya ayaa waxay ahaayeen hadallo colaad iyo isku dir mujtamac dhibaateyn. Madaxweynihii dhawaa ee Maraykanka ayaa laga xiray. Marka waa la xakamayn karaa annaga lafteenna, waxaan isku waaninaynaa oon idinku wada waaninayaa oo idinkula talinayaa qofka waxaa soo dhiga in la calaabadeeyo Facebookiisa ama iyo Twitterkiisa iyo YouTubekiisaba cabashan laga gudbiyo. Waad ka gudbi kartaa kulli qaabka loo gudbiyana balmar kalaa soo dayn doonaa, iyo qaabka maaragtay dadkaas looga hortagi karo iyadana barnaamij kale insha Allah kusoo gudbin doonaa. Oo waan wadi doonaa barnaamijyada wacyigelinta ah ee dhalinyarada iyo dadka kaleba laga wacyigelinayo inaanay wax awlaha kale ku talax tegin danaha shaqsiyadeed iyo danaha qaranka ay ka shaqeeyaan. Waa tahay injineer, aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii markaad eegtid dhalinyarada Soomaaliyeed, wadamada Afrika waxa ay muujinayaan oo Soomaaliya oo kale hadda marka loo eego dhalinyaradoodu in ay horumar badan sameynayaan dhinacyada ganacsiga oo kale ay ku jiraan, dadaallo kale ay wadaan, qaar badan oo kamid ah jaamacadaha aad si weyn ugu dhex arkaysid. Marka in dhalinyaradii Soomaaliyeed xilligan qabyaalad lagu hoggaamiyo oo siyaasadda Soomaaliya inta qabyaalad noqotay, qabyaaladaas ayagana dhinacii kale u qaaday, sidee arrintaasi ay noqon kartaa mustaqbalka Soomaali dhibaato intee la eg ku tahay? Aafo weyn ay u keenaysaa mujtamaca. Dadka aan runtii aanu ka hadlayno hadda ku waaninayaba inay maarata door ka qaataan wax aan lala dagaalamo waa dhalinyarta jaamacadaha kasoo baxday iyo kuwa ku jira ee waxbartay fahamsanna waxa kale inay tahay qabyaaladu inay tahay dhaqan waa hore dunidu ka guurtay. 1000 sano ka hor bay laga guuray wadamadan aan ku noolnahay ayaa clan systemka laga guuray 1000 sano ka hor. Marka wax 1000 sano ka hor laga guuray inaan anagu weli saynta haysano waa wax mujtamacana dhan bay ceeb ku tahay, annaga dhan bay ceeb nagu tahay, qabiil ciduna wax kugu siin mayso. Anigu weli midba aanan arag qof yiraahda maaragtay qabiilkiiba ama tolkiiba waxa kan igu siiyey ama waxa kan ii keenay ama mataqaana horumarkan ii gaarsiiyey. Anigu weli ma aanan arag, ma aanan arag runtii. Waxa qabiil waxuu kaa rabaa inaad dagaalato. Marka ugu badanya qabiilku waa marka uu yiraahdo aya dhalinyarta dabka lagu shida, dabka la saarayo oo laleeyay reer hebel baan ku duuleynaa. Waxaana waa dhaqan laga tegey waa hore laga soo tegey in maaragtay waxay ahayd hadda inaan anagu ka gudubnay ahayd oon fahamno macnaha dowladnimadu ay tahay. Qabiil dowlad ma noqdo, qaran ma noqonayo, weligii allee qabiil qaran ma noqonayo. Waanad ogaan doontaa haddii qabiil isku dayo inuu qaran noqdo, beri jufo jufo iyo laflaf iyo jilib jilib ayay isu baabi'inayaan. Laakiin waxa weeye waxa nidaamka ee dowliga ah ee qarannimada uga fiican ma jiraan. Waxaanana waxaa sii shidaya maxamedow waddanki waa la kala qoqobay maamul goboleedyo dhibaatuu keenay. Waxaa samaysmay meelaha qaar
قبائل الدولة شجرة قبيل دولة شجرة أو مانو قبلة قبيل صعان الدقيه كلية مطرنا أنا ودولة بارنا مركا هوي رنتي قبيل قرن قوة ولي يستمر نقن حدنا من نقن أيو سومالي أما وحي وي أغلقا أصول نقن قرن ما دي بالغود دقالمي قرن وذا شراء أيا لغس أيا أبور ولي بكو أبور روكو أنا دالله هدلين لليتا أيا الأبور أما تي واحد سوات دان أمبت أنس حكومي كريم وقدام ما ينتر الله تلين دونو إتبا إمانة إسا دان كان أطلسا ماذا حكو نغا حكو نفطور ونحري سنينو وصومالي وريري بل إيانا أقونين أيا أو إمانة إسا دان حكومي كريم وإيان ونذاب كل عشاء كريم وإيان بل إنتر رتي أنو آد يآد يدد كاب مطغان أهل فكر كابا وحان لأي أرنتاس أولا لب الله رح لغا قادو هرا لغا سوهر جيستو هرا لبابيو عدة طريقة لسو استكتاب عد كلا وحكا شيغيس عمو مطغانا غير هبالا سانا إيو ميراه لتاقرنا إن دولو شرعي كسو سارتو مارتي قعدتنا لوگ ليو هايدا أمني واتاي آدي آدي يان كوغوم هاد علينا يا إنجينير أحمد ورسامي أفضون أو مانتا برامش كان أونو بحال لي ني لباتوين كقبيالدو أي كو هايستو مجتمع الصوماليات إي وليبا حلقان سيدا لوغو هرتك كرا أرنتاسي أو وحلوغا قبكرو فلانقيني يي أنيقو محمد صادق إلسو عسيني إنتا برامش كان برامش حيو كل مدونو لما أنت الوحيد كي قلتك إن سيدا ينبتقري والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.